maan raxiim daawadayaasha qiimaha qayalaha waxa hadda si toos ah qadka taleefanka ugu jira nabadoon maxamed xabaa xasan xaad oo ah nabadoonada ugu waaweyn ee Soomaaliya soo ku sugan magaalada dhusamreeb oo aan ka wareysan doona xaaladda ee dhusamreeb nabadoon markii hore ku soo dhawaa TV ga daynil alhamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah ayay waa maxsantiin annaga waa fiicanahay waxaan ugu soo kordhanaa dhawaa heshiiska aan sunna iyo dowladda federaalka oo lagu heshiiyey baarlamaanki iyo la siiyo xubno 20 sida aan maqlay warqadaha ay kala saxeenaan ku aragnay heshiiskaasina waa soo dhaweyneyna Galmdugna hadda waa meel nabada waana tallaabo hore loo qaaday heshiiskaas oo runtii kobcinaysa maamulka samaynta Galmdugta cusub marka intaas unbaa loo xayiray hadda hadii Ilaahay soo dhameystiro heshiiskaas la gaaray oo noqon doonaa meel dirida waxaara in hore loogu tallaabsado ama hore loogu socdo soo xulidda baarlamaanka Galmdug dibadeedna haddii baarlamaanku markuu soo fadhiisto baarlamaanku oo dhammaado uu kasoo dhammaado beelaha iyo ahlu sunna waljamaacaba waxaa iman doona in markaas aasaaskii la dhigo dowlad goboleedka marka wadadaasaa la mari doonaa saan isleeyahay wax dhibaataan hadda annaga nooma muuqdaan xaruntaanu joogna Galmdug oo dhusamareeb ah ama caasimadda waxshidaa iyo wax caqabadaa iyo waxaan isleenahay inay hadda ka imaanaa wax ka dambeeya nooma muuqdaan ilaahayna waa ka rajeynaynaa inuusan nagu keenin marka sidaas adeer ayaan hadda wax u aragnaa nabadoon sidaa la socotid Galmdug waxaa dhisaya waa 11 beelood ma ahlu sunna waxaa looga dhigaa isleedahay 12 beelood masaqaab beelood ay usoo xulinaya xildhibaanada la siiyey 20-ka ah wallahi adeer sida usoo xulaya taariikhda la weydiiyaa fiican aniga kaliya waxaan aragnay heshiiska in la weydiiyo 20 xubnood oo baarlamaanka Galmdug qayb ka noqonaysa oo ka mid noqonaysa 89-ka xildhibaan ama wakiilada Galmdug inay 20 iyagu soo xulayaan intaasaan aragnay qaabkay ku soo xulayaan iyaga in la weydiiyaa roon hadday beel ka dhigaan iyo haddii aragtido practical ka qaadanayaa mataas aniga ma rabaaba inaan ka hor dhaco waa arrin su-aal u baahnay in la weydiiyo jawaabteedana ku haboon tasayla nabadoona sidaa la socoto isjiijiid iyo isqabqabsi ayaa waxaa ka jira odayaasha dhexdooda iyo sidaa la socoto dowladdii xasan sheekh odayaal ayay samaysay sida la sheegayo odayaal cusub ayay dowladdan federaalka samaysay taana waxaa ka taaganaa leey khilaaf bal arrintaa maxaa noogu sheegi kartaa maya yar arrintaasi annaga noo muuqamee wax bartood wan jiraan oo haddii meesha sidii berigi hore waxa ahaayeen haatir ma noqon karaa odayaasha qaar ay rabaan dhintay qaar dhoofay waddanka ka maqan qaar cudurbaad kale ku imaan karaa marka waxaa lagu qasbanaaday qof meesha ka maqnaaday in badiil loo helo ilaa odayaal rabaa mar walba oday hawshaan qabtaa la rabaa arrintaas marka arrimaha jirtay weeye laakiin waxa hadda ka jira iyo wax hore u jirana wax weyn ma aha wax caqabad keeni karo dowladda in la dhiso hawsheedii la galo wax caqabaday kara ima muuqdaan waxaan u malaynaaba hadda badankood wixii jirjiray waa la xaliyay waxa hadda jirana waxay noqon doonaan wax maalmaha soo socda lagu firan yahay saasan isla aniga wax weyn hadda ii muuqan maayaan laakiin meel haddii siyada wax lagu dhisayo waxaan inay ka jiraan oo wartaag taagan oo kasoo baxo ama haddii kale la xajacla tibaado saa la socota xasaad meediyaha waxaan ka maqlaynay nabadoona in baryahan xurguf meesha aad adiga matasha ay kasoo jeedaan oo laba liis oo ugaaska gudbiya marka arrintaa ma jirta ma leedaha mase way jirtaa waxaad isnabadoona waxaad soo baxaya meediyaha ama websaydyada waxay qoreen ama social mediaha lagu soo bandhigay laba heshiis oo ugaaska laba qof oo u kala saxiixay ugaaska adigu ku matalo laba qof inuu u kala saxiixay laba warqad oo maxarka arrintaa ma arrin jirtaa mase waa arrin laga been abuurtay ugaaska ayaariga waa jirtaa marya ma jirtana malihi waa xaddu laba warqadood qoray asiga in la weydiiyo fiican inba ugu waraanin hadda waaska waxba kala sheegayo waxaan u malaynaa hadda wax naga dhexeeyo manaagayn aniga ku sheegi kara mana jiraan marka haddii asaga lagu warqado qoro lagu haysano cidda u qoray iyo cidda u kala qoray inaad weydiisaan roona asiga weydiis su-aashaas uu kaaga jawaabo oo ku yiraa ma qorin iyo waa qoran middood ku sheego marka aniga ma rabo wixii waaska ku saabsan iyo wax qof kale ku saabsan aniga dhexgala ma raba arrintaas marka aniga waxaan rabaa keliya waxaan isleeyahay hadda dhibaa ka jira haddaad u wareysateen oo caqabad ku noqon kara dowladda Galmdug daadihiinte
deer, your assassin deer, your son's care that we have a good one career and a cover. Like a lot of photo, Hamura, and a Frankish. Ah, now don't know, Adam Matson, Wahat T. Galmudug Lavado Kun Yashani Tawanki Wautu Joked, Tamantan or Ujokta, Navadon in Mudana, Kaso Shakim, and a Halinta Gilafatka, see the T. Gobel Cabanadir, T. Galmudul would say. Marka maxay iska bedeli kara islaada tii 2015 iyo tan maanta walaa tii 2015 kii way ogeeyay in hadaan maqashayba waxay ahayday dadku way kala xirxiraayeen anaga magaalada cagaar ee leeyahay wax ku dhisnay oo dawladda hadda jirta lagu umkay aasaaskeedi hore adaado iyo galka ay isma galeeyni adaado iyo samareen isma galeeyni adaayo cabud waxna isma galeeyni saasi ku xirxayeen beela beela la ahaay markaa waxa lagu guuleystay saddex bilood lagu jiray dadkaas in la soo keero oo la soo gaarsiiyo inay wax ka dhistaan taas waa waqti dheer qaadatay xilli uu kama bilaaban arrintaas markii ay suurtagal noqotay ay ku haboonaatay markaa dadkii inay wax la yeelan karaan markaas ka dhacday noo suura gashay in la bilaabo in ergal la soo daadbulo oo meesha la keero oo ergada markaas ay institution-ka baarka ku suurtii la dhahay ama xadi qaramaadkii galmudug ay ansixiyaan iyo shuruucda kale oo lagu dhisayo dowladnimada kadibaa markaas baarlamaanka odayaasha haddana naftooda la xulay odayaashaasa marka baarlamaanka soo xulay saasay markii hore ku bilaabatay laakiin natiijadu waxay noqotay dowlad saxo warashadeedu ay tahay actifoo dadku ay aada u soo dhaweeyeen inay meesha ka soo baxdo haddana waxaa ras leeyahay waa ka dhab yar tahay oo mid jirtaa uu la dhisaaho waqtigeeda la maaray maahane bilowshiisiina waa jirtan waa ka dhaweedo iyadoo dhib badan laga maray kadibna waa tii ayada lagu guuleystay in meesha dowlad la geeyo tii madaxweynuhu xiray iyadoo marka horena uu baramanaysarka uu furay shirkaas muddo dheerna uu joogay oo samareef sidaad ogtahay oo bil ka badan ma laba biloodba ku dhow marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen bilowshiisiinta gobol xaarkii ahaayeen hadda meesha wax noo joogaan waa meel gebagaba waana meelaad isleeyahay inta hore aada uga fududahay wax la dhisana waaye dowladdii in la dhisa waaye baarlamaankii la soo xulo baarlamaankaasu markaas oo kusii socdo ismiga dowladnimada sida ayagu marka hore guddoomiye doorta ku xidhan doorta kabacdina madaxweyneyaashii tartan jiriyay markaas sida soo baxo kii hawshaan la wareegiray hadda aan idmo marka barasaskaasi ku socota adeer waa mid la yaqaan waa mid aan laga dhumaynin wax hadda dhibaataana noo muuqan maayaan wixii lasoo marana waa lasoo marayo haddii ujeedkii laga lahay waa mid hadda la joogo marka waa maadsanta nabadoon haddii aan ku weydiiyo micnaha shaqo fiican ayaad bulshada u haysaan arrimaha soo xulaysaan laakiin warar hoose aan ka helayn dhusmare waxay sheegayaan in siyaasiyiin ka yimid muqdisho odayaasha faragelin ku hayaan arrintaa maxaad ka aaminsantahay maya arrintaasi waxay u badan tahay wax la duuduuni u badan tahay reyaalatiga markaan ka hadlo meeshaan wax hadda caqabad ah oo dhibaato ku keeni kara dowlad goboleedka galmudug in dibadda loo aasa adeer noo muuqan maayaan laysa alqabaru kalmucaayano annagu meeshiyaan joogna waxaan ka hadlaynaana waxa weeye waxaan annagu u jeedno xaqiiqa waaye ma aha wax naloo sheegay ma aha waxaan jira inaan kuu sheegayo marka annaga dadkana waan odoransi karnaa waxa jira waa fahmi karnaa waxaan jirna waa fahmi karnaa marka waxaa la sheegsheegayo media iska daba wareejinayaan 99% waxay u badan yihiin wax lagu dardaray oo la abuuray oon meeshaan si sax uga jirin xaqiiqda markaan kuu sheegayna dadku way heshiis waddanka oo dhan oo intiisa badan haddii laga reebo meelaha qaarqaar oo ay qolal qulayn kala joogaan waa nabad meesha annagu aan joogna waaba usii daran tahay awalna waxaa ku mahadsanayo nabaddaas inteeda badan waqti geliyo ka shaqeeyo dhig badan ku daashay nimankan la yidhahdo sunna wal jamaaca oon runtii raba inaan ku ammaano arrintaas ay maaragtay milyan waqtiga ilaahayna ku guuleeyay annagana maaragtay inaan dowlad ku dhisanno ma suurta gelis markaa meeshaan wax dhibi kama jiraan waa meel nabada ama dadkoodu is ogol yahay inta la joogaa waa afar bilood iyo wax la jira waay odayaashu sida berigu yimaadeen waa u joogan intaasina way ku faraxsan yihin waxdiba kuma qabaan maxaa yeele waxay diyaar u yihiin inay dowlad dhistaan ka dhexayso uruurisa maatida galmudug oo ka bogsiisa dhibaatadii ay soo martay muddoba dheer oo dowlad la-aanta iyo hayaada ay abuurtay marka adeer arrintu saasay u tahay waxaana jeclaalaha inaad cidinkuna ka saybka fiican maasha ka wadhaan si maaragtay wax kulligaanu wax noogu dhismaan aniga waan idin qaanaa nimaree galmudugaad tihiin marka wadaniyadda ha laga xiskado intii wax aan jirin la abuuri lahay waxa jiroo saxdaa buunbuuniya
nabadoona hadii aan ku sii jaanis bulshada galmudug aad maamulka u dhisaysaan maxaa tala iyo wanaag u soo jeedinaysaa walaal waxaan leeyahay galmudug hadda sida noo muuqato waa meel oo nabad ah nabadaas waxaan rabnaa haddana inaan dowladnimo ku darsano dowladnimadaasna waxay noqon doontaa mid ay dadka galmudug mahadiyaan ka faa'iidaystaan waxyaabaha ka maqan oo adeegaana maaragtay iyadaasaan rabnaa inay ilaahay idinkiisa ay ku guulaysato meelaha dhibku ka jiro oo weli gacanta dowladda aan ku jirinna sida uu dhaqsaha badan in loo xoreeyo oo lagu soo celiyo gacanta maaragtay dowladda oo dadki meeshaas inay wax la qaybsadaan horumarka iyo nabadda iyo maaragtay farxadda halkan ka imaan doonta insha allahu haddana ka jirta aasaaskeeda ka jiro inay dadkaasi la wadaagaan walaalahooda ka reer galmudug intaasaan dowladdan ugu baaqaynaa dadka reer galmudugna ugu baaqaa inta hadda aan gacanta ku haynaa waxaan rabnaa inaan isugu tagno si loo helo galmudug mid ah oo meel isula jeeda oo horumarkooda nabadoona aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaada qaaliga aana siisa sidoo kale idinkana